Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliland Maxamed Xasan Saacad Saacin iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Cayid ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Xoghayaha dalladda guud ee Soomaaliland Cali Xasan iyo Xuseen Wadaad Yare iyo dhammaanba jahliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa waxay ugu diyaar garoobeen airportka diyaaradaha ee Irlanda ee magaalada Stockholm, waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay Cali Xasan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigoo ku hadlaya magaca dalladda guud ee Soomaaliland Sweden, waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mudane Maxamed Saacad Saacin iyo wasiirka rugta ganacsiga ee gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Cayid. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, gacmo furan ku soo dhawaada. Kulli waan is wareysan doonaa community Soomaaliland, waa idiin diyaar. Marka gacmo furan ku soo dhawaada insha Allah. Waxaan jeclahay mar labaad inaan iraahdo soo dhawaada wafdigan ballaaran ee booqashada nagu yimid ee u horkacaya wasiirka ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Saacad Saacin. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhawaada magaalada Stockholm iyo waddankan Sweden. Waxaa la socda gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal, waxaan idin leeyahay iyo wakiilka Addis Ababa u fadhiya Soomaaliland. Dhammaantiin waxaan ilaa soo dhawaada oo ku mahadsantihiin inaan soo gaadhaan. Asalaamu calaa rasuulillah. Waa maanta waan sal holow sheegnay wasiirkii ganacsiga inala jooga, looma kala helin. Inkastoo aloor holow yimid, haddana waan soo kala hadlay. Soomaaliland way ku dhan tahay meesha. Marka jaaliyadaha kale qurbaha Yurub joogan waxaan la lahaa ballaan, kuwan inay tusaale uga qaataan baa horta qurux badan. Rag iyo dumarba waan dhalnahay wasiir soo dhawow, dalka nala arag. Waanadaadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay talo. Waan idinku soo dhaweynayaa magaalada Stockholm, gacmo furan iyo niyadsan, anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Ifraax Xaaji Axmed, Ifraax Xaaji Oktoobar, ahna gabar reer Soomaaliland ah, kuna hadlaya hablaha reer Sweden, gaar ahaan hablaha reer Stockholm. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wasiirkii ganacsigaan leeyahay, mudana wasiir ku soo dhawow Stockholm, dalka Sweden ku soo dhawow, iyo gudoomiyaha rugta ganacsigaba waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Xuseen Wadaad Yare oo qaranka u taagan iyo dalladda guud iyo safiirka aynu ku leenahay Sweden oo shaqo weyn ka qabtay Sweden. Runtii fursad fiican baan la kulmay wasiir Maxamuud Xasan Saacad, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Cali Xuseen Jamaal Cayid. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu faraxsanahay kulanka aan la kulmay, waana soo dhaweynaya. Aniga ruuxaddaydu qariib baan ku ahay, xalay iyo duraad baan iyo xalay iyo shalayto habeen hore ayaan hudheelka kan deganaa. Maantana waxaan kula kulmay de wasiirka oo lagu soo dhaweynayo runtii. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliland Maxamed Xasan Saacad Saacin, waxaana uu yidhi sida Soomaaliland nimada loo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Horta anagu waxaan ahay wafdi si ofishal u tegay waddanka moogtahay Czech Republic la yidhaahdo, oo lix cishaalka ku sugnaa. Waxaan ka koobnayn wasiirka, anigoo wasiirkii ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska, wasiirkii investmentiga, wasiirka xigeenkii moogtay arrimaha dibadda, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Cayid, iyo commercial attachment Addis Ababa. Hawl fiican ba halkaa nooga soo qabsootay. Lix cishaan joognay, waan wada joognaa. Inkasta oo halkani aanu iman official visit, haddana waxa weeyaan maadaama moogtahay jaaliyadii Soomaaliland tihiin, insha allah waan sharki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.